asalaamu calaykum saaxiibada qiimiga badanow, ku soo dhowaada buugga la magac baxay Qoysdeeqe. Qoysdeeqe waa buug la xiriira caafimaad qabka qoyska. Waxa uu ka hadlayaa guurka ka hor waxyaabaha aas-aasiga ah ee lamaanuhu u baahan yihiin, sida cudurrada la iska baaro, sababaha la iskaga baaro, shahaadada guurka xilliga ay dhacayso haddii uusan dhicin guurku, iyo faa'iidada baarista caafimaad qabka lamaanaha. Intaa kadib, buuggu waxa uu si fasiixa u soo koobayaa guurka kadib, xilliga uurqaadista ugu wanaagsan, calaamadaha lagu garto xilliga ugxaantu diyaarka tahay, isticmaalka qalabka ugxaanta lagu ogaado marka ay diyaarka tahay si ay ugu fududaato lamaanaha uur helista, calaamadaha ugu horreeya ee uurka cusub, sida loo baaro iyo agabka loo adeegsado uurka cusub, xilliga walaaca uu bilowdo, sababaha keena, iyo yareynta dhibaatada hooyada uur kale uu ku keeno, waqtiga ugu dambeeya ee uu dhammaado, xanaanada ay u baahan tahay hooyada xilliga uurka, waxyaabaha uurka daahiya ama sababaha uurka daahiya, inta ugu caansan marxaladaha uurka soo wajaha oo idil, isbeddel jireed ama mid xanuuneed, wejiyada foosha hooyadu marka ay bilo dhammaysato laga rajaynayo, dhibaatooyinka ka dhalan kara iyo sida lagu yarayn karo foosha, foosha kadib lixda bil ee hore, nafaqada ay caruurtu u baahan tahay, iyo qaybo kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Waa hubaa qoyskii buuggan akhrista inuu wax badan fikirkooda ku aadan xagga taranka ka bedeli doono, isla markaana oo wax badan u fududayn doono. Ugu dambeyn, ballanteennu waa buugga la magac baxay Qoysdeeqe, saaxiibka lamaanaha, oo aan qormadiisa wax badan ka ogaano. Mahadsanidiin.